halkan ayaa ah goobta qarax uu ka dhacay. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in ku dhawaad 12 ruux ay ku geeriyoodeen halkan. Dadka geeriyooday waxaa u badan dad rayida oo ku sugnaa goobtan burburtay oo ahayd goob maqaaxi ah, isla markaana dadku xilligii qarax u dhacayay ay markaasi ka cunteynayeen. Dad lahaa xarumahan ganacsi ee halkan ku teedsan ayaa sidoo kale geeriyooday. Khasaaraha ilaa hadda cid si rasmi u caddaysay ma jirto, balse dad goob joogayaal oo halkan joogay waxay noo sheegeen in khasaaruhu ay suuragal tahay inuu intan ka badan karo. Horay waxaa loo qaaday dad kale oo aad u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac ahaanba intaba loo qaaday. Gaadiid fara badan oo halkan ku baakinaa dadkii lahaana goobo ganacsi iyo hoolo kale halkan ay u joogeen ayaa sidoo kale burburay. Gaarigaana aniga leeyahay, laakiin gaarigan meesha baarkin ahaana isaga dhiga jirnay annaga dad maaragtay oo shaqaalaha ayaan xafiis meeshaas noogu yaalla ayaan aadnay. Marka xafiiska markaa aadnana markaan soo aadaynay qaraxaasaa ka dhacay gaari kale oo halkaan soo galay waa la yadahay oo albaabka laga furay. Wallaahi aniga ma sheegi karo sababtaa waxa waaye dad oo meesha qarax hadda u dhaco waa lakala cararaa soo anagana markii dambe gaariyaashayaalayaalayaala la dhahay ayaan ku imid. Marka gaarigaygana alxamdulillah anagana maaragta kuma jirin baarkinkaanu iska ila alxamdulillah waan fiicanahay alxamdulillah. Wax khasaara dadka inay meelahan dhagaxyada ku jiraan aydoono, laakiin waxay markii aad joogin waxba kama sheegi karto soomaali alxamdulillah. Sidaad arkaysaan waxaa dad meyda laga soo hoos qaadayaa dhismaha halkan oo ah baar Italiya oo ah maqaaxi goob dad badan ay isugu imaan jireen. Waxaa aad u adag xilligan in dadka halka ku jira la soo badbaadiyo inta nool